بسم الله الرحمن الرحيم غضبوا غدور خروا ورخينا نعا وحا كمدا كالفرد ميشن يتقنعوا يقولها وزيريبا أو ماتوا دا ديوه يقدم يا قولها حكومة دا بدأنا جمهورية دا مدن إسماعيل عمر قيلي زيد غازو بحا دقالو سيد حين يا كوحا فتاح يو حماس يدو دقالو مانتا اي سمور المادين اتبان يا قفايا لغوصو ورما يا إنا يكود انسان الكاسي هدينا دلك اللبنان ناب دقالك كسوعنا يا نهر البارد دا ودحينا يا عيدما دلك اللبنان يا كوحا فتاح الاسلام لو يقانو ايا سيد الورك يا إنا يهاني سي سوعنا يا اولي بحا استاعي مركاس ونكم وقنام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عوضي سوناك سير مرويني مضريال كسو الدواد وروحي دلك يا دوينا من دقسو قاري عاوه وركي ودنا مدحينا ها جمهورية دا بدوية قلا حكومة دا مدن اسماعيل وعمر اقليا يا وحا ماتا ويشو بدوية كالفرد ييشان يتبناد اي قولها وزيرة دا او مشاريع كالدوان لغو صوبان لغي هورتا وزارة دا ها برغضا الكاترن كحولها عرمها بدا يكتل دا يسيق ديا يا صوبان لكتي مشروع هير اوكو ادن حبين تامام ملكا وزارة دا barqoolalka waxaan mashruuca asii jiray isay tahay in lagu habeeyo wasaaradda barqoolalka taranka xoolaha arrimaha badda qabilsan khayraadka biya waxana ay hawsha mashruucaasi ay tahay in la dhaqanayo siyaasadda xukuumadda ka soo yeedhay ku aaday wax la biya iyo horumarka reer guureega waxana mashruucaasi qaraarku isagu qeexayaa hawlaha kala duwan iyo ay agaasimada kala duwan hawlaha ay ku toosi doonaan waxana dibaabintaasi cusub ee wasaaraddaasi lagu sameeyay ay tahay mid markaasi lagu daraayo ama ay ku jiraan wasaaraddaasi oo arrimaha dhinaca سن اسمه هذا ما سبدا ديا أوسخ لازفين تودا قبل سنة أو مجرد لغة سفيو تاسي أو الأساس الدونو أو يلا لغة ترشري الأساسو أجلس إنك قرن أي هولها بلارن أي وزارة بحر المركزي لغة أساس أيو أو يلا يلا دون تلوه يخلى بقى بعنت حاجة أدمع قرب كأي مالية تاسي أو يلا أي كفل دونا بس كاسي هولها كل دونا دينا عد اسمها ودين كدينا la shaayiga taga ee xagga guriga lagu tala galay goob biyo xireena iyo wariiba goobaha ama ayada markaas dhulka soo lagu aasaayo iyo baaraysho kala duwan oo biyaha inay qabtaan markaas lagu tala galay waa hadaba asaaska ee gaasinkaasi qaran ee hawlaha ballaaran ay qayb ka tahay kor u qaadida ama wanaajinta arrimaha dhinaca biyaha ee la doonayo in la gaarsiiyo dhinaca reer guriga ama dadka baadiyaha ku nool iyo wariiba fulinta barnaamijyada dhinaca waaxda bilowga oo jiro ah loogu talagalay in hawlahaas ay noqdaan kuwo qaybaha kala duwan markaasi laga fuliyo waxa hadaba ay arrimahaas ay yihiin kuwo waaweyn ugu jira barnaamijka loogu magacdaray INDS isagoo dhigaya in la hirgeliyo saddexda sano ee nagu soo aadan ilaa 7 goobo oo biyo xir ah ilaa 4 goobood oo biyo ayagu qabta iyo weliba haro iyagu markaasi yaryar oo tiradeedu 7 ay tahay iyo weliba hirgelinta biyaha iyagu dusha jooga ama dhulka dul jooga ee odsofaaska loo yaqaano kuwaas oo lagu talagalay in looga faa'iideeyo dadka iyagu beera qolotada iyo weliba kuwa iyagu reer guuraaga ama dhaqatada iyagu goobaha baadiyaha iyagu ku nool waxaa hamaaligada nidaamkaasi cusub ee loo dejinayo wasaaradda barqoolalka ee taranka xoolaha uu yahay mid isagu ka jawaabi doona si wanaagsan uga jawaabaya arrimaha iyagu muhiimka iyo waxyaabaha ay shacbigu tabanayaan ee ku aadan dhinaca biyaha iyo horumarka xagga reer guuraaga taasi oo mashaariicda kala duwan iyagu yihiin kuwa la doonayo si ugu wanaagsan in loo fuliyo waxaa mashruuc kale oo qaraara isna yahay mid loogu talagalay dhinaca hay'adda ONEYA gaar ahaan xagga iibinta biyaha iyo welibaha in laga ururiyo dadka iyagu markaasi biyo wasakh ah biyo looga qaadan raba kuwaasi oo ay mashruucaasi yahay mid hay'adda ONEYA ay ku tala jirto in ayadu ay fuliso mashruucaasi waxaa hadaba qeexaya lacagaha ama taariifta kala duwan ee hay'addaasi ONEYA ugu talagashay inay biyaha ku iibiso iyo inay weli markaasi ay ku ururiso biyaha waxyaabaha wasakhda ay raacsan yihiin taasi oo nidaamyo kala duwan iyo xeerar kala duwan markaasi loo sameynayo dadka iyagu macaamiisha u hay'addaasi ONEYA haddii noqoto guryaha haddii noqoto dadka iyagu ganacsiga ka shaqeysta haddii noqoto dhinaca warshadaha oo hay'addaasi ONEYA iyadu ay doonayso inay ayuunyada kala duwan ay markaasi uga faa'iideyso waxaana iyadaa si gaara loogu sameynayaa duumo gaara dadka iyagu markaasi ka daasadaha biyaha goobaha iyagu loo yaqaano fontainka amaha sida wada ahaaneed goobaha looga cabo iyo weliba marsada dabuusyada ee qiimo gaara markaasi loo samayn doono mashruucaasi hadaba go'aanka waxa uu isagu meesha keenayaa in wax laga bedelo aqaabkii lacagaha ee u dhignaayeen ee dhinaca hay'addaasi oo need taasi oo lagu shaqeynayo tan iyo muddo 7 ah waxaana lacagtaasi ay tahay mid ay raacsan tahay weliba xagga ururinta ama ka qaadista biyaha wasakhda ama biyaha ay wasakhda raacsan tahay ee loogu dadku markaasi ay doonayaan in laga qaado taasi oo la doonayo in sanadaha nagu soo aadan guud ahaanteed iyada hadafka macaamiisha markaasi la gaarsiiyo oo nidaamkaasi laga shaqeeyo waa hadaba taasi sidoo kale ay qeexaysaa
in hoos loo dhigo faktuurka xagga biyaha gaar ahaan in hoos loo dhigo lacagaha lagu bixiyo biyaha muddo labada bilood marka dadka biyaha cabaantaasi oo la doonayo in hoos loo dhigo gaar ahaan lacagahaasi oo iyaga markaasi loola tacaalayo ama iyada lagu darayo ama laga dhaqaaqayaba siyaabaha kala duwan ee lacagahaasi loo bixiyo mashruucaasi qaraarku waxa qayb ka yahay in laysu soo ururiyo dhinaca qaybinta biyaha iyo soo ururinta biyaha wasakhda ee iyaga markaasi asalismada loo yaqaano taasi oo hay-adda biyaha qaran ee dhinaca asalismada Jabuuti oo nayaab yari ay ku tala jirtay taasi oo la doonayo in si wanaagsan hay-addaasi ay u socoto gaar ahaan dhinaca caasimada Jabuuti waa waaxda iyagu qaabilsan xagga asalismada waxaana mashruucaasi yahay mid la doonayo in hortaga lagaga horta dhibaatooyinka xagga hawada iyo sidoodaysa iyo weliba dhibaatooyinka qashinka biyuhu markaasi keenayaan taasi oo la doonayo in si wacan loo maalgeliyo oo loogu dhigo nidaam si markaasi looga faa'iidaysan karo horo markaasi xaggaasanismooga iyadoo taasina ay markaasi kharash ama dakhli uu ka soo galayo waxaana mashruucaasi isagu sidoo kale uu tilmaamayaa in iyada la sahlo siyaabaha kala duwan ee iyada lacagaha looga dhimi karayo dadka taagtoodu ay daran tahay ama ayar tahay si dhib yarna biyaha markaasi dadkaasi loo gaarsiin karaayo wasaaradda shaqada iyo isgaarsiga qaranka ayaa waxayna soo bandhigtay mashruuc qaraar oo lagu magacaabayo labada mas-uul ee kala ah mudane xuseen daahir iyo yuusuf hoseen loo magacaabay la taliyaha farsamo ee wasiirka dhinaca hoyga iyo magaalaynta iyo weliba mudane xumad maxamed kaamil isaga loo magacaabay khasnajiga guud ee hay-adda ooneyaad oo isaga markaasi hawsheeda qabanayo dabagalada kala fadhigaasi golaha wasiirada ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane dileyta maxamed adileyta waxa isagu golaha wasiirada uga waramay halka ay marayaan howlaha loogu diyaargaloobayo ee loogu tabaabushaysanayo cuska sanad guuraha soddonaad ee ka soo wareegay markii dalkeeda uu gobadiinadiisa waqaatay taasi oo uu ka wargeliyey golaha wasiirada in howlahaasi si wanaagsan ay u socdaan oo arrimihii kala duwanaa ee loo qorsheeyeyna ay isu diba dhacayaan wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare mudane cabdi ibraahim cabdisiye ayaa golaha wasiirada isna uga waramay howlaha imtixaanada sanad dugsiyeedka labada kun iyo todobada soo gabagabaynayo taasi oo uu ka wargeliyey si ay u dhacayaan dugsiyada kala duwan imtixaanada ayagu ka soconaya taasi oo uu imtixaanadaasi ay qaarkood sida bakalaraagu ayagu markaasi bilowdeen shalay waxaana ay howlahaasi ay yihiin kuwo sii socda iyada oo uu sheegay in taariikhda waddankeena markii ugu horreysay la bixinayo shahaado iyadu qaran oo waddankeena markaasi laga bixinayo gaar ahaana jaamacadda Jabuuti oo iyadu bixinaysa shahaadooyinkaasi taasi oo iyadu qayb ka ahtiidka yadhacduna u yahay gaar ahaana dibahabeyntii ballaarneed ee lagu sameeyey dhinaca wasaaradda waxbarashada qaranka guud ahaanta bayo nidaamka xagga waxbarasho kaasi oo sanadka nagu soo aadanna ay ardayda iyagu wax ka barta dhinaca waxbarashada dhexan ee tiradeedu ay gaari doonto ilaa 15,000 oo arday wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobollada mudane yaasiin cimi buux ayaa isna waxa golaha wasiirada uga waramay ee shirkii uu ka qayb qaatay ee ku aadanaa ka hortagga ama hoos u dhigga ama dhimista dhibaatooyinka iyagu khatarta ee halista ee ka iman kara masiibooyinka dabiiciga ah waxaana shirkaasi uu ka dhacay magaalada Geneva dalka Swiss mishantii ilaa 7 Juin waxaana uu halkaasi arrimaha looga hadlayay ka mid ah sidoo sheegay wasiirku maalgelinta iyo weliba doorka hay-adaha dowliga ahayn iyagu ay ka galayaan arrimahaasi ku aadan dhinaca masiibooyinka dabiiciga ah khatarta ka iman karaysa iyo weliba sidii qeyladhaan degdega loo diri lahaa si loo dhimo tiradaas kala duwan ee iyagu ka imanaya gaar ahaan masiibooyinka dabiiciga intaasi haddii aynu kaga gudubno wararka ku saabsan dhinaca shirkaasi golaha wasiiradu maanta yeesheen oo ka ah 15,000 oo gaadiinaya guddoomiyaha golaha xukuumadda madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil margeelle waxaan u gudagalaynaa wararka kale ee dalka fadhigii lagu diyaarinayay qorshaha istaraatiijiyadeed ee lagu kobcinayo caafimaadka dhalinyarada dalkeena ayaa isagu maanta wuliis iga soo gabagabeeyey xarunta kulan santar ee jabuuti ku taal waxaana uu ahaa fadhigaasi amid isaga loogu talagalay in lagu soo diyaariyo qorshaha si kobcinta caafimaadka dhalinyarada jabuuti waxaana soo diyaarisay wasaaradda caafimaadka waxaana ka wareegay wafasyo la yeeshay dhalinyarada iyada oo fadhiyo kala duwan loo qabtay oo halkaasi dhalinyaradu ay isugu yimaadeen kana yimaadeen caasimada jabuuti ee gobollada dalka gudihiisa 6-7 Juin ayaana waxa uu fadhigaasi ka soconayay xarunta iigaada waxaana ka qayb qaatay fadhigaasi lagu diyaarinayo qorshaha istaraatiijiyadeed ee kobcinta dhinaca caafimaadka dhalinyarada jabuuti xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka dr saalax abdinayta agaasimaha dhinaca daryeelka hooyada iyo ilmaha safiyo cilmiyeed iyo weliba wakiilo ka socda dhalinyarada dhinacyada kala duwan wasaaradaha kala duwan iyo weliba
qaybaha kala duwan ee bulshada iyo masuuliyiin iyo reemarowka iyo kuwa reer jabuusiya waxaana ujeedada laga leeyahay fadhigaasi labada cisho socday ay ahayd in la diyaariyo qorshe istaraatiijiyadeed oo loogu hawlgalo wasaaradda dhinaca caafimaadka gaar ahaan si ay u kobciso caafimaadka dhalinyarada taasi oo ujeedooyin iyo hadafyo kala duwan la weysanayo waxaana arrimahaasi ka mid ah in laga qayb qaato caafimaadka dhalinyarada da'doodu ay u dhaxayso 15-25 من سنة خلافة كل يوم جديد إلى سنة خلافة كل يوم لبيه تبع خلينا تود عيسى يوم لقى قير قاتو ديارين تا دليلة ده ده عليه يكل دوان أو النقطة عند دليلة يجو ده يا أبوه يا يوين كل يوم عكسن أو عفما تكو غمر كاس يجو أي يكون دو ريان أو ند بجيستا جبي هام بوي ثلا ما تصارع أي مركاس من سو تشيليو هذا أمر كي لسوي كريم ما تعرف ياسي كل أدنى دين عقورش حلو سو ديارنا يو قرش استراتيجية ديد عفما تكها ده yere baa lagu horo marinayo maluu ku bixinayo ayaa in wareysanay Salaaxiin Ismad oo isagu ka jawaabay su'aalo qaar kood gaar ahaan su'aalo ku saabsanaa arrimaha kala duwan ee isaga lagu soo dunaanay fadhigaasi waxaan wareysayaasi loo soo turjumay maxamed barabo Salaaxiin oo ah nin la taliye farsamaha waxa uu sheegay in kulankani uu ahaa mid ay soo qaban qaadisay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jabuuti waxaan iskula meel dhignay qorshe istaraatiijiyadeed oo lagu hawlgalayo kordhinta caafimaadka dadka dhibaateysan iyo dhalinyarada reer Jabuutida waxaa kulankaas la socon doonaa ayaa wariyay xaaladda caafimaad ee dhalinyarada da'doodu ay tahay 15 ilaa 24 sano muddada u dhaxaysa 2008 ilaa 2012ka qorshahaasi oo dib markaasi loo cusboonaysiin doono kolka uu soo dabeeqaysto wadatashi oo joogto ah ayaan la galnay ayaa wariyay dhalinyartaasi iyaguna geestooda ay noola qaataan qorsha hawleedka lagu doonayo wanaajinta caafimaadkooda dhinaca wararka ku saabsan xagga dib u habaynta hay'adaha kala duwan ee dalkeenu ku talaabsaday gaar ahaan xukuumadda Jabuuti oo ay ku talaabsatay sanadihii u dambeeyay ayaa waxaa iyagu ka mid ah dhinaca hay'adaha dhinaca amase sidii loo yaqaano eeyadu ah dhinaca guriga hanti dhowrka iyo asluubta miisaaniyadeed oo iyadu qabato howlo ballaaran oo dhinaca xagga lacagaha dowladda la socodkooda ku aadan taasi oo iyagu si aada markaasi uga qayb qaadanaysa arrimaha hirgelinta iyo ku dhaqanka xeerarka waddankeena u yaala haddaba waxaa warkaasi isagu u kuwargalay Cali Cabdillaahi oo ka mid ah laantaafka caalami waxaana inoo faafidaya Yaasiin Ibaash aasaaska guriga hanti dhowrka iyo miisaaniyadda dowladda iyo waaxda kormeerka ee dowladduba waxay qayb ka yihiin dadaalka ay ku tallaabsadeen mas'uuliyiinta dowladda si loo sii ambaqaado maamul wanaagga xukuumadda loona horumariyo tayada waxqabadka ee laamaha dowliga guriga hanti dhowrka iyo miisaaniyadda dowladdu waa wax garsoor ah oo madax bannaan hoos timaada wasaaradda garsoorka hawsheeduna waa la socodka iyo maaraynta meelyadaha ay ku shaqeeyaan laamaha dowliga madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Ageele oo hadal gaaban ka jeediyay aasaaska guriga hanti dhowrka iyo miisaaniyadda dowladda waxa uu yiri aasaaska guriga hanti dhowrka iyo miisaaniyadda dowladdu maaha mid lagu aasaasay ballanqaadadii xagga doorashada balse waa wax hawsheedu ay tahay la socodka iyo maaraynta meelyadaha ay ku shaqeeyaan laamaha dowliga guriga hanti dhowrka iyo miisaaniyadda dowladda waxaa madax ka ah maxamed maxamuud xasan waxaa kula ka koonay xaakimo iyo uga haweenay wakiil ka xeer ilaaliyaha guud marayo ismahan maxamuud ibraahim waraysi haddaba aanu la yeelanay guddoomiyaha guriga hanti dhowrka iyo miisaaniyadda dowladda maxamed maxamuud xasan waxa uu horeyntan weydiinay hawlaha uu qabto gurigani waxaana wari maxamuud sanad walba ka warrano sidii loo fuliyay miisaaniyadda dowladda waxaan 1999kii ilaa iyo 2004kii waan sanad walba waan muujinay warbixintii aan soo saarnay waan geynay baarlamaanka aan geynay madaxweynaha aan geynay kii 2005 aan ka maahdana bixin doona waxaan ka shaqaynaynaa maamulka kii 2006 dhinac kale kormeerka guud ee dowladdu waa laan cusub oo ka mid ah laamaha ka qayb qaata dadaalka xukuumadda ee madaxweyne Geele
إكو أدنى مامل وناجا إيه هرمك الله ما هدول جاء واحدة سوى حلا مال دقي أكيد بده جلوه مدحتو يا صباحي ليه يلا بعطيك يبشي نوفمبر أي سنة كان يصور دا سنة كلا بده يكون إيه كوني وحنا يدق عن شيء لبده يكون إيه أفرتي وحنا مامل كرمرها جود الدولة دا. أبو كريم جاي وحنا وكومي هل حبناه rugta usub ee kormeerka guud ee dawladda waxay ku taalaa daartii hore ee agaasinka guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka ee boulevard de Gaulle wararka iyagu ka mid ah dhinaca isjaarinta xuska sanad guuraha suudaanada ka soo wareegay markii dalkeena gobolada Soomaaliya aan ku soo socono waxa xalay iyagu oo dhacay ciyaarta ha kama dambeynta ee dhinaca sanadkan ee horyeelka gaar ahaan ciyaaraha tamacada ama jiseega oo ka dhacay rugta horumarinta bulshada ee xajidiisa ku taala waxana halkaas xafada labaad xaruntaas sidaysay ee ku taala lagu qabtay ciyaarta gabagabada finaalka ee ciyaaraha tamacada ee sanadkan oo ay qabanaysay laanta ciyaaraha tamacada ee Jabuuti ee hormuud ee ka taagan wasaaradda dambeynta iyo ciyaaraha isboortiga dalxiiska waxana ciyaartaasi gabagabada u fuliyay ka qayb qaatay masuuliyiin ee kala duwan waxana joogay gaar ahaan Wiliid Maxamed Wagaasina dhinaca ciyaaraha isboortiga iyo Wiliid Kamal Maxamed oo sawira qabiyaha farsamo ee dhinaca wasiirka ciyaaraha tamacada Yanyaas Cabdikariim Muqdal iyo masuuliyiin kale oo yagu markaasi aad u xiiseeya ciyaaraha tamacada waxana ciyaartaas ay ahayd mid heerarkeeda kala duwan dhalinyaradu halkaasi iyagu ay ku soo bandhigeen ciyaarahaasi dhinaca tamacada ama jirooga oo si wanaagsan ay halkaasi ay dhalinyaradu mandacadkiisa uga qaatay halka uu ka soo galay ciyaarahaasi tartanka ee dhinaca tamacada marka nadii loo gudubno wararka ku saabsan dhinaca caalamka gaar ahaan gobolka bariga dhexe jiida qaza ee falastiiniyiintu ku nool yihiin ayaa waxaa dagaal ay ku dhaxmarayaan labada dhinac magaradyada xamaas iyo fatax qaybaha ugu hubaysan oo halkaasi dad ay ku dhinteen waxaana qowladaasi ay yihiin kuwo mar kale isku horkeen ayaa falastiiniyiinta dhexdooda isla mar ahaantaana si la ciifinaya dowladda falastiiniyiinta inay yihiin booxeno faalay dulkaasi maamulka falastiiniinta waxaa ka sii socda qulqulladaha sida aadka u sii banaaday u dhexeynaya ururka fatax iyo ururka xamaas iyagoo ka wada mid ah dhaqmada falastiiniinta inay yihiin dad badan oo falastiiniin ah ayaa dagaaladaasi ka soconaya halkaasi uga sii qaxay dhinaca dalka masar waxaa ninkaas uu sheegay in dhibaatadaasi ay tahay mid maalmahan dambe sii banaatay oo xadli ugu keentay dadweynaha ku dhaqan halkaasi goobaha wadooyinka waxaa ka muuqda ciidamada labada dhinac dad labaatan iyo qof ah ayaa iyagu ku dhintay dagaalada sida isdaba joogga isku hayaan labada dhinac ee ururka xamaas iyo ururka fatax dadweynaha qaarkood ayaa muuqtaasi walaac xoog leh ka muujiyey guri uu ra-iisul wasaaraha falastiiniinta uu leeyahay ismaaciil haniye jiida gaza ayaa isaga loo geystay waxyeelo kolkii la baansaday gantaalaha nooca hoobiyaha waxaana gurigaasi uu meelo kala duwan uu ka noqday mid baaba'ay oo waxyeeladaasi ay noqotay gantaalo ay soo liishameen kooxda ururkaasi lagu magacaabo fatax ee maxamuud cabaas uu maamulo waxaa dhibaatadaasi ay tahay mid maalmahan dambeysay ba'an ay uga taagan majiida gaza oo falastiiniinta qaarkood ay dibadda uga baxeen iyagoo uga sii qaxay dhinaca dhulkaasi dalka masar oo xadkeegii ka gudbay waxaana labada dhinac ay isku wadaan gantaalo iyo muwaafiq kala duwan dhinaca dalka Libnaan gaar ahaan haddee dagaalka ka soconaya deegaanka Nahr al-Bared ayaa waxa dagaalkaasi isagu yahay ama u eeg in uu sii soconayo iyada oo ciidamada dalkaasi Libnaan iyo halkaasi ay weerarada ka sii wadaan kuwa kale ee Fatax al-Islaam iyo loogu magac darayna iyagu ay halkaasi hanjabaado uga dagaalada walciina ayagu ka wadaan degmada Nahal Bared lagu magacaabo ee ku taala waqooyiga dalka Libnaan waxaa ka taagan dhibaatada baan ee dagaalada ay isku hayaan ciidamada daacad oo dowladda waddankaasi iyo ururka falaagada hubaysan ee lagu magacaabo Fatax al-Islaam ee dagaalada ka soo cusboonaysiisay dhulka ku yaala waqooyiga waddankaasi Libnaan muddo 22 maalmood ayaa kooxdaasi ay ku sugan tahay xerada dadka qaxootiga falastiiniintu ay ku nool yihiin ee ku taagan ku taala degmada Nahal Bared lagu magacaabo waxaa laga la arkayaa goobahaasi kala duwan ee ku yaala dhinaca waqooyiga waddankaasi in dad badan ay ku dhinteen dad kalena ay ku dhaawacmeen waxaa baaba laga helay guri uu deganaa nin ka tirsanaa mas-uuliyiinta ururka Fatax al-Islaam dagaaladuna waxaa tan iyo maalmahan dambe ay sii quuyeen ciidamada dalka Libnaan oo iyaga markaasi ku niyadsan in dibadda ay uga bixiyaan kooxdaasi isku magacowday Fatax al-Islaam tan iyo kolkii dagaaladuna ay bilowdeen ayaa yiri ninkaasi waxaa ku dhintay 182 qof nool yahay waalid Abu Xayda waxa uu sheegay in dhibaatadani ay tahay mid waxyeelo
وين كو هايسا دادكا فلسطينتا قحيتيغا ايو دغن حرالا ناها البراد لغو مقعابو ايو تالو قويب ودن كاسي هدينا عاها دارفور ايو وليبا نعيدا كالدوغوان ارمها ايوغا اللي ايان نبريا هندن بي ايا برنار كوشر وزيركا arimaha dibadda ee dalka Faransiiska oo socdaalka ugu soo maray dhinaca dalkaasi Suudaan ayaa waxa uu ka waayay wax ogolaansho oo ku saabsan in shir isagu lagu qabto dhinaca magaalada Paris ee dalka Faransiiska shirkaasi uu looga hadli lahaa arimaha gobolkaasi Darfur balse dawladda Suudaan waxay ogolaatay in ay gobolkaasi Darfur ay tagaan ciidamo ay ka socdaan midowga Afrika iyo kuwa qaramada midoobay oo isku dhafan waxaa wali ah xal loo helin colaadda ka taagan gobolka Darfur ee ku yaala galbeedka dalka Suudaan taasoo muddo ka badan 3 sano la ciifisay nolosha dadweynaha ku nool halkaasi oo iyagoo badan koob iskaga qaxay dagaalada sida joogtada uga soconaya ee deganaa gobolka Darfur ee ku yaala galbeedka waddankaasi iyo gala xuduudda waddanka Suudaan uu la wadaago dalka Chad xukuumadda Suudaan ayaa diidmo qaxan ka muujisay ka qaybgalka shirka ku saabsan xaaladda gobolka Darfur ee 22ka bisha Jumaa lagu qaban doono caasimadda Paris ee dalka Faransiiska waxa sidoo kale hadda uu qashay oo kaliya in ciidamo ka socda qaramada midoobay la keeno gobolka Darfur si kaalin ay uga qaataan nabad ilaalinta ku soo dabaalida xaaladda gobolkaasi Darfur ka taagan wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa ku hawlan dhexdhexaadinta ay ku doonayso in xukuumadda Suudaan ay kaga soo qayb qaadato shirka lagu qaban doono dhowaan caasimadda Paris ee dalka Faransiiska wasiirka xukuumadda Faransiiska arrimaha dibadda qaabilsan ayaa isagu socdaal ku tagay dalka Suudaan isagoo la kulmay madaxweynaha waddankaasi Suudaan Umar Xasan al-Bashir waxaana uu ka dalbay uu ku dhiirigeliyay inuu ka soo qayb qaato shirka laga hadlayo xaaladda dalka Suudaan taasi oo la doonayo in nabad lagu soo dabaalo geega galbeedka dalka Suudaan ku yaala ee Darfur oo dhibaatadaasi ay si weyn ugu taabatay dadweynaha ku dhaqan waddankaasi Suudaan oo xagga dhaqaale iyo xag kaleba dib loo eego dhibaatadaasi ay saameyn ku yeelatay taasi oo macaluusha ay si weyn u taabatay qaramada midoobayna ay ku soo wada cunno kala duwan si loo quudo dadkaasi bal marka laga helo wararkii ugu door karoona 24 saacoo ee u dambeeyay caalamka dhinaca ah maxkamadda caalamiga ee Tibiya loo yaqaan ayaa waxaa isaga xukun la leeyahay ninka lagu magacaabo Ian Majij ninkaasi oo isagu ka mid ahaa dambifulayaashii gobolka dalkaasi ee wasaaradda horumarka loo jiray gaar ahaan Serbia dhinaca dalka Balan Galadeesh oo roobab leh xaalad ku daayay waxay sababeen dhimashada ilaa 400 qof Thailand-na ra'iisul wasaaradii Thaksin Shinawatra ayaa waxaa markan la eegayaa bal oo laga shakiyay hantida uu leeyahay isaga oo ninkaasi baaritaan lagu sameeyay ayo wararkaasi bal markan hayno soo koobo boo maxkamadda caalamiga ee TP lagu magacaabo waxaa la soo taagay madaxii kooxdii jabhadii dalka Serbia ay lahaayeen dadka Serbiyaanta markaas ay lahaayeen isagoo lagu haysto dambiyo dhanka dagaaladii dhacay sanadkii 1991kii ilaa 1994kii taasoo lagu haasuuqay dad badan oo reer Bosnia dagaaladaas oo dhibaato weyn lagu geystay muslimiinta iyo ku dhaqmaa gobolka kala duwan ee ku yaala dalkii lagu oranayay Yugoslavia dhibaatada masiibadaasi ayaa sii liilaamatay waxaa la xaqiijinayaa inay ku dhinteen dad ka badan 400 qof dadka iyo duufaanada ayaa waxyeelo weyn markaasi dadkaasi ay dhibaato ugu geysteen koonfurta bari ee dalka Bangladesh hawlaha gurmadka ayaa dalkaasi Bangladesh weliyankoogii ka sii socda waxaana la hawl gashay kooxaha gurmadka ee waddankaasi dowladda dalka Thailand ayaa meel dhigtay asaaska guddi qaabilsan la dagaalanka waxyaabaha musuqmaasuqa taasoo ay ku dhaqaaqday xukuumadda military ee haysa talada dalka Thailand tan iyo sanadkii 2006 kolkii ay ku qabsatay xukun Afganbiya waddankaasi musuqmaasuqa ayaa lagu eedeeyay ra'iisul wasaare hore ee xukuumadda Afganbiya taasi siinay wadka oo la doonayo hantida uu haysto si wax looga ogaado erbahankaasi waxaa halkaasi uu ka soo taagi doonaa qalabka loo yaqaan oqbiidka dowladda Maraykanka ayaana ugu talagashay in qalab cusub ay ku sameysato satellite-ka u yaala xagga erka dushiisa waxaana erbahankaasi uu tagay halkaasi si qalab u soo dhigo daawadaantaas ayaa aanu ku soo gabagabeynay wararkii dalka ayaa dhawaanahay naga soo gaaray tan habeen daadu ee bay masaacadii noocay ahayd aanu dib u soo iman doono inta ka hor ismaamada baajoogtaan oo naga daawanaysan waxa gabyahaasi baan tixgelinayaa awoosnaagsan.